sheekaba sheekay keentay habeen baa October wad garanaysaan meesha maxay ahayd meeshii tarbuunka waa tii October-ta 22 October loo dabaaldegi jiray markay October taati soo dhowdahay ayaa waxa la sameeyay jiray taftiish guriyaha xaafadaha u dhow baa la fatishaa hub iyo waxa ay hadii ay jiraan iyo waxba laga fatishaa habeen marka aan ku qiyaasayo goor aan ku qiyaasayo 10 habeenimo ama 4 saac sida loo yaqaan ayaa saddex qolo la oran jiray dhalinta raalli haliga ahaado dhalinyarada iyo qolooyinkii aan sheekadaas aan la soo jaan qaadinay odayaashii aniga safiirkii isla fahmaynay odayaasha kala isla fahmayn waxa jiray gulwadayaal kuwa aan ahayn oo dhalinta la oran jiro shaati blue iyo surwaal kaakay qabi jiray dhalinta baa la oran jiray marka wax looga jeedayba dawladii bariga jirtay waxay uga jeedayba waxa la israacin jiray laba wiil iyo gabar waxa ay xiraasay qabanayaan oo habeenkii bay wada socdaan laba wiil iyo gabar baa la soo wada socodsiinay marka saddexdoodii laba wiil iyo gabar baa albaabka nagu soo garaacay surwaalay qabaan iyo shaatigaas waxa la yiri waxaan rabnaa guriga inaan fatashno aaway guriga odayga lahaa deena weel ma yareer baan iska ahaynay waxaan ku soo garaacnay waalidkii baa albaabku isagu cishaha kadib horu ka seexan jiray salaatu leyl iyo acmaal buu lahaa dabadeedna waa uu soo kacay markii uu soo kacay waa maxay waxaan niman baa jooga askar oo doonaysa guriga askar baa iska leenaano ya banaanka joogo guriga inay fatashaan iyo uu soo baxay albaabku yimid ganjeelka kore waana iska mugdiyo nal iyo waxba ma jiraan markiiba salaam bay la galeen oo way salaameen saddexdoodiiba inay gabar ku jirto ma oga sheekhu saddexdoodiiba gacantu galiyay uu salaamay saddexdoodiiba sheekha way salaameen kadib way iskarteen oo mid baa gartay baan u maleynayaa waxaan xusuustaa inay mid uu yiri sheekhow annaga waxa horta la noo soo diray inaan guriga fatashno maadaama October-tii ay soo dhowdahay laakiin maadaama aad sheekh Ali Suufi tahay waa iska kaadeynayna bal noo duceeyay sidii adiga ay ku macsalaameen marka ay si macsalaamaynayeen oo si socdeen macsalaamay lahaayeen bay gabadhiina meeshii ka hadashay tiri macsalaama oo gabadhaan ya sheekhi markaasuu anfariiray oo naxay oo yiri ma gabar baa idin la socota markaasay dhaheen ha markaasoo kale intuu miir daboolmo wax alla wuxuu hayay inuu ku dhufto rabila markaasuu ka dabcaray oo inuu markaasay carareen yagiina dabadeedna waa soo noqday gurigii markii ku soo noqday waan xusuustay habeenkii in badan ayuu ooyay qolkiisii ma gelinay gurigu dayr buu lahaayay dayrkii buu wareegayo gacantu haystay oo waa ooyayo hadaladiisii waxa kamid ah ka haya ilaahay oo maxaad zamankan aad iidaysay oo aad naftayda u gaarsiisay ilaa maanta qof ajnabiga gacantayda ay taabato ma aanu daadaasa hadda maanta gacantaydii qof ajnabi ay taabatay markaasuu saa guriga ugu wareegtaa oo habeenkii u dhan ooya hadda ma uusan ka warhayn ma ogeyn inay gabarta in kale ma kala garanayn surwaalay wada qabaan meeshu waa iska mugdi yani kama dhacay ama khata dhacay asaga khata uma ahay waxay ka dambi weyn oo kabiira min al-kabaa'ir habeenkii u dhasaas u wareegay u ooyay oo ilaahay ku cabanayo la ilaahayow intan waa isoo gaadhsiisay adduunkan iga oofso fidnadan ma sii joogi kare